am Kurs, am Kassina, ja. Und ich schaue mir schon die Warte auf die Karte. Ja, du bist so gut, Excellent. Ilahi, ich bin hier, um mich heißt du. Und da war auch eine Ilahi, wo ich war, war auf mein Leben der Nassim. Markel Abad, Muhammad Alina, ja. Mahmurka, du hast du miyaha xubnaha howlwadeenada dhamaantood waan u mahadcelinayaa shaqada wanaagsan iyo waqtiga ay galiyeen sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa marti sharafka xildhibaanada labada aqal saaxiibada ee ka yimid safar dheer soo galay ee maanta inay joogaan marqaati inay ka noqdaan u yimid ayagana si gaar ah u mahadcelinayaa waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda banaanka taaga soo geli doona ku saabsan doorashooyinkii dalka ka dhacay kulleyda inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii carto iyo wixii ka dambeeyey tii carta unbaanan joogin inta kale waa dhex taagnaa hadba sidaan ku dhex taagnaaba laakiin mar aniga liya codeynaya tan ay ugu horeysa marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tagu yidhi ducee marka uu duceeyey wuxuu yidhi xoolaha ku barakoobi doona abaarta waa ka baxaysaa marka ninkii intuusan abaarti ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay aad buu u shumay shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye shiikh hebel baa u socdaa warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin marka doorasho dad bal shuban baa ka horreeya loo adkaysta intaa markii laga soo tago waxaan ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaanimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay eber 86 wuxuu noqon doonaa mid matalo beledweyne wuxuu noqon doonaa mid matalo hiiraan wuxuu noqon doonaa mid matala hirshabeelle wuxuu noqon doonaa mid matala soomaaliya intaasba waa loogu adeegi doonaa walaashay kanji maxamed diiriya taagan halkan marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadan ka baran doonaa.